بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سعود نيوز على الكتشوكتان ومركز ايرو تي في برنامج جارة ايام ما انتم كسوق على دونا ان كغاه لدونا جودهان صوماليا جارهان قبل كجدو يا ارمها كسعود الله بدل بري دبا عن سال سعودان صوماليا وحا كتشرا ايمكا ارمى بدل اورنتي ما انتم فاقد دونا ارمى سوق سلسان في الدولة قبل جدا يفدرالكا arrimaha siyaasadda dhaqaalaha waxa kale oo runtii aan ka hadli doonaa arrimo badan oo kale oo iyaga ku dhawda la xiriiro siyaasadda Soomaaliya sidoo kale waxaan faaqidi doonaa gobolka Gedo oo ay duqeymo ba'an ka socdaan ciidamada KDF liirada ama ciidamada cirka Kenya oo runtii si ba'an u beegsanaya shacabka ku nool gobolka Gedo oo ahayn markii koowaad oo dhowr iyo toban kii soo loo weydaartayba sida shacabku ay runtii ula daala dhacayeen tacdiyada kaga imanaya dawladda Kenya ayaan faaqidi doonaa barnaamijka waxa igu martay ah aqoonyahan Cabdi Shire oo ku maadheer Asad Juuco oo activist ah ku nool waddanka Mareykanka gaar ahaan Washington inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda insaanka kana hadla waxyaabaha tacdiyada ka dhacayo guud ahaan Soomaaliya mudane Asad ku soo dhawow Aero TV assalamu alaykum bismillaahirrahmaanirrahiim jumaa mubaarak faysal wadawa adigayo waa kaga warrinaya baana Aero TV wayahay haddii xogaa codkaaga sare u yara qaado ku soo dhawow maxaad wax naga sii kareysaa warbixin kooban guud ahaan dalka xaaladiisa halka uu marayo soo dhawow markale bismillaahirrahmaanirrahiim jumaa mubaarak waxaan rabaa kan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jumaa mubaarak hadii markaan u gudbo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya maanta ku sugan yahay waxaan isleeyahay muddadii hadda halka salaahay iyo bilaha mudane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay Soomaaliya halka dhigiisi uu ahaa Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa waxaa muuqata in dalku uu galayo kala qaybsanaan oona u muuqdo inuu ku noqdo halkii 12 sano ka hor laga keenay markii asagoo ahaa ninkii ugu horreeyay oo ku guuleystay Soomaaliya inay noqoto dowlad federaal ah oo markaas maaragtay dhameystirantay taas waxaa marka daliil u ah marka aad fiiriso SSC oo aad eegto Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo qayb ka mid ah gobolka Banaadir intaba waxaa ka jira khilaafaad iyo waxaa ka jira dagaalo soo socdaanaya waxaa muuqata in dalku xukuumaddu ay kala qaybsan tahay sidii ay u maareyn lahayd khilaafka ka jira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa jira eedeymo lagu eedeynayo in xukuumadda iyo hay'adaha amniga gaar ahaan NISA ay jiraan xiriir wada shaqeyn oo ka dhexeeya ayaga iyo nabadeedka waxa kale oo jira in dowladdu ay beegsanayso qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyadoo ku xadgudbaysa dastuurka ku meel gaarka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya markaana qabiilaynaysa hay'adihii dowliga ahaa dhammaantood hubinta mucuusleyda wiiqidda ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya musuqmaasuqa boobka dhulalka dowladda iyo kuwa gaarka ah sida mid waxa u dambeeyey qabuurihii Soomaaliya oo hadda warka ka soo baxay dalka Soomaaliya taa og tahay in la leeyahay dadkii qabuurihii nafaaqda sida loo siiyo dhulka iyo faragelinta qaawan ee ay dowladuhu ku hayaan madax banaanida Soomaaliya waxay dalka ku celin kartaa in dib in dibdhac ku yimaado hanaankii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo ku kalsoonida shacabku Soomaaliyeed uu ku qabi karo dowladdiisa markaan ka gudbo dalka waxyaabahaas ayaa ka jira markaan si guud u dulmarno markaan ka gudbo Gedo intaadan gado gudbin mudane geesi lama gaagixiyo arrimaha aad ka hadlaysid oo aad runtii dhinaca dowladda lagu dhaliilayo miyay jiraan wax cadeymo ah oo runtii raadkooga la heli karo waayo waxaad ka hadashay waa arrimo aad runtii muhiim u ah oo dhaawici karana jiritaanka dowladnimada marka wax raad ah ama wax cadeymo ma loo haya waxaa suuragal ah dabcan eedeymuhu based on qaar waa wax documented ah sida ku cad international
سيستم كأدون كوادو تايم سماس من صوماليا هذا واحد جزء دولته إن قيمة شرعية أي ضد وزراء أي كده وشفت أي ضد سؤال شو رك واحد تاعي وحياة بدل بله اللي كانوا عندي معه أو كل سابسون وعك كلام وشفت حكومة ترى حكومة الكوبات وهي كل شيء ضد نبديده مرك الله الحكومة دي هون وحاكلوا ما عاد طبعا ما له حياة الناس في الصومالية وانترشنالي والوحيد اللي ما رتي الكولابريشن اللي يلا كورونا مديت كبركة وحلاوة بدل ما تشروا له كان عبد الله way hay aan waxa gud bidoona arrimahaasi waxa lagu muhiimsan inaynu ka runtii munaaqashono in xaaladda ka jirta gobolka gedo oo ah runtii xaalad aad looga dayrinayo in gobolka gedo adoo soo koobiyo taariikhda goorta ay bilowdeen duqeymahan iyo naciibkan faraha badan bal ku soo dhawo mar kale waxaabka ma santa faisal su'aashaas waa su'aalo baahan in aan u clear greyno bulshada Soomaaliyeed dowladda federaalka naftirkeeda xaligan joogta dalka waxaan la socnaa markii xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud dabayaaqadii waqtigiisi in ay dowladda kenya si joogta u duqan jirtay gobolka gedo isla markaasna gobolka gedo waxaan la socnaa inuu ka mid yahay dowlad goboleedka jubbaland oo jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol oo isu yimid gedo oo xora jubbada dhexe jubbada dhexe oo la haysto oo aysan macnaha meel xor ka ahayn iyo jubbadii hoose oo laba magaalo ama saddex magaalo ay xor ka tahay hadda waxaa isweydiin mudan xilligii madaxweyne xasan sheekh waxaa jiray gedo inuu ka dhexeeyo ikhlaaf maamulka jubbaland oo ahaa maamul aan ku imaan bulshada saddexdaas gobol degtaa aysan ahayn mid u dhacay si sharci ah oo aad garan karto in loo diiday xilligii madaxweyne xasan sheekh wariyihiisa wasiirada iyo siyaasiyiinta ciidanka lagu xanibay airborkii ku yaalay Kismaayo oo ay ahayd marka ay garwadeen ka noqdaan doorashadii xilligaas jirtay khilaafkaasi madaxweyne mudane xasan sheekh wuxuu ku wareejiyey dowladda ku xigtay ee madaxweyne mudane cabdullaa farmaajo maxamed cabdullaa farmaajo iyaduna waxa khilaafkaas uu gaaray in muddadii ugu dambeysay labada sano ahayd ay dowladdu markaas dadka gobolka gedo ay intaan muddada hortaagnay dowladdu markaa ay iyadu toos u maamulaysay oo una u ogol yahay dastuurka dalka in haddii dowladaha waxa isku darsaday dowlad goboleedyadu u ka yimaado khilaaf ay dowladda dhexe maamuli karto gobolkii markaas inta la helaya xal waxaana si taro ah in mar labaad uu kusoo noqday madaxweyne mudane xasan sheekh maxamuud oo ah oday soomaaliyeed isla markaana madaxweyne soomaaliyeed oo aanu bulshadu ay ka filaysay khibrad inuu muddo hore usoo qabtay xilka balse xilligii hadda uu ku jiray doorashada uu isticmaalay arrimo cunsuriyad ah oo ah haddii aanu xilka qabsado gadoodka waa kasoo qaadayaa iyo nacayb uu u qabo dadka reer gadoodka ah isagoo u aaneynaya ana moodana in hadda qaabka uu power graphic-ka u sameynayo ku saleyn garanayo dowladdi uu baaragtay oo u sameynayo qaabka hadda dowladnimada uu maamulayo dalka in uu terminate garanayo beegsanayana haldoorkii dadka ka soo horjeeda competitor-ka u ah wadankee Soomaali waa 4.5 which is actually aanu aan soo inay tahay qalad ummadda Soomaaliyeed ay gashay in bulshada dhan oo Soomaaliyeed lagu tilmaamahaa laakiin waxa hadda noogu qoramarqada waa 4.5 waxaa dowladda madaxweyne oo hadda aan filayo inuu ku riyooday in sidii dictatorship-kii uu rabo baawarkii in uu isku dayo isaga iyo qabiilkiisa inuu loo wareego oo markaa ka eega qabiilada kale Soomaaliyeed gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo daaroodka waa markaan ballaarin afka wixii la qoriyo qulun baa ku jira marka xilligan marka markii uu kusoo noqday madaxweyne xasan qalabkii doorashada oo aad garan karto isaga iyo xisbigiisii iyo xisbiyada Soomaaliya oo markii loo eegay xisbiga adduunka wax loo yaqaana xisbiga ka rajisar garaysan dalka oo dhan iyo tuulooyinkiisa taasu waa su-aal u baahan in markeeda aanu ka doodno xisbiyada Soomaaliya
marwo tilmaami kara xisbi kuwa jira iyo kuwii hore u shaqeynaya ku imaan doona. Waa in xisbi uu ku yimaada dowlad tuulo degmo gobol iyo dalka oo dhan uu ka shaqeeyo. Marka xilliga doorashada hadalladii madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda federaalk dalka soomaaliya waxaa ka mid ahaa haddii xilka aan qabto gadoonka waa ka qaadaya. Arrintaasu haddii aan nahay dadka u dhashay gedo waxaan u arkaynaa dee siyaasadda waa wakti waa wax qariban. Madaxweynuhu wuxuu islahaa uu ku fuuli doonaa jaranjaro inuu yidhaahdo kuwaa soo qaadaya oo dad markaas cod uu kaga helo. Laakiin waxaan isi daraa markii xilka uu qabsaday waxa uu ku xadgudbay sovereigntigii Soomaaliya, waxa uu ka qaaday ciidamadii federaalka Soomaaliya ee ilaalinaya xuduuddii dheerayd ee Kenya laga bilaabo from inta aan ula leenahay Balbegedo, boostigoodana uu ahaa Balaxhaabo. Xilligaas oo laga joogo muddaha qiyaasi 3 bilood haddii aan qaldanayn, waxaan si xiriir ah u sameynay haddii ay tahay dadka u dhashay deegaanka gobolka Gedo oo leh maamulka gobolka Gedo oo markaa dowladda ay gacanta ku haysay oo isaga madaxweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos uu maamulay xilliga hadda sanadka, iyo ugaaska gobol deegaanka Gedo iyo dhammaan qaybaha bulshada iyo dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolka Gedo. Waxaan u sheegnay madaxweynuhu inaysan habboonayn bannaynta uu ka qaaday ciidamada ammaanka gobolka Gedo inay keeni karto in Kenya mar labaad u hesho marmarsiyo, inay duqeyn joogta u geysato dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Gedo oo ogtahay shalay inay duqeysay laba qaab, ay ku duqeysay dhinaca wajeer sidana loo sheegayo, ay laba qaybood ku sugan ciidamada diyaaradaha ee Kenya ee dhanka Mandera na qayb ay kasoo gashay gobolka, dhinaca Caloq ama wajeer ay kasoo gashay qayb oo ay duqeysay goobo fara badan. Intaan ognahay waxaa aniga soo gaaray degmada Cadde inay ku dishay laba qof oo weliba qiyaastii nin shirki magaalada ah oo 29 sano lagu sheegay inuu jiro xaaskiisii iyo caruur ama awoow uu yahay ay ku dhaawacmeen, iyo walaalo kale oo ah dadka iskiilka ay ka shaqeysa gobolka una dhashay gobolka Bay oo ka shaqeynaya Cadde ay ku dishay labada nin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa inna ilayhi naxariista jannada siiyo heladoodiina maarata sabri iimaan ha siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed awga maarata sabri ha siiyo, iyo inay burburisay magaaladii Cadcadde meelihii dadku shacabku deganaa. Ilaa hadda ma jirto dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda iyadu ku doodeysa inay Gedo horta inay maamusha ama maamul baana maamul ku doodeysa. Ilaa hadda wax wara lagama hayo. Waxaa wax kale oo lala yaaba dowladda federaalka oo leh golo wasiiro la xildhibaano ha noqoto iman kuwii gobolka Gedo u dhashay, ma jirto ilaa hadda wax ka hadlay. Waxaa markaa muuqata dalku inuusan xor ahayn oo madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay bishi Juun gobolka ka xireen hawada oo aad ogtahay xuquuqda socodka isu socodka bulshada waa xuquuq ah universal right oo qofka uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u socdo una hadli karo. Marka iyadoo Soomaaliya aysan jirin dowlad ballan qaadaysa qofka Soomaaliya nabadgelyadiisa caafimaad qabkiisa, aysan jirin dowlad hadda oo uu dalku weli ku jiro dibadis, waxaa muuqata in ay dowladdu kusoo duushay iyadoo taasaan oran karo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dadka gobolku u fidiyeen, gaar ahaan ugaaska gobolku iyo maamulka gobolku. Raalli ahow Mudane, intaadan u gudbin martiqaadkii gobolka ay u fidiyeen madaxweynaha, waxaan doonaynaa duqeyntani maxaa sal u ah, maxaa gobolka Gedo u gaar yeelay in la duqeeyo? Waayo haddii la leeyahay waxaa lagu marsiyoonayaa nimankan dhalinyarada ah, gobol dhan bay haystaan, lama maqlo gobolkaasi tacdiya loo geystaa. Waa maxay shacabka iyo duurjoogta iyo xoolaha iyo oo sida goonida loo gumaadayo? Waayo waa gumaad, mana ahan markii koowaad. Sidaad sheegtayna dee dowladdii federaalka kama hadasho, xildhibaanadii lasoo doorto gobolladaasi kama hadlaan. Waxa u goonida ah waa maxay, waad is leedahay maadaama aad wax badan ka baaris arrimahan?
سيدان مرة قريب هلك كان وقع هذلي أما أنا لو ذا قرآن أفرق بغردية تهدور دفتر على الصوماليا يو إنترشنال كوموليتي غا أو دات كان أي صومالي ويرتدنين ياشي صوماليا أو كالدان تاعي قدو مكا كوبا دات كان قدو كل شيء وأمن دقن ديان كان قدو ودد موادرين عن صوماليا سيدا تاريخ مقعد قدو لغا مغادين كودي خليق جوي قميسي وعن لغا تامركا maadaama dadku ay nationalist oo ay muwaadiniin jecel wadajirka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxa ugu horreeya loo target gareynayo waa qodobkaas qodobka labaadna waxaan is leeyahay madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa nacayb uu qaba dadka reer Gedo baan oran karnaa maadaama labadii jeer oo hadda uu ahaa madaxweynaha uu saldhi ka dhigtay sidii uu arko in marka aan ku noqono taariikhda Soomaaliya waxaan u tahay Soomaaliya waxa soo maray xukuumado waxaan u tahay xukuumada soo maray waxa ka mid ahaa laba hoggaamiye oo soo maray Soomaaliya oo og tahay Allaah uu naxariisto aabihii ummadda Soomaaliyeed oo garan karto mar in dadka Soomaaliyeed ay bajanaysiyaad ay oran jireen isla markaana ahaa ninkii halyeyga ahaa ee dhistay Soomaaliya oo agaanka awooddii banayd dowladda dhex Soomaaliya wuxuu ahaa nin ka dhashay gobolka Gedo. Waxa ku xigay burbur iyo halaag ummadda Soomaaliyeed ay ayagu gacmahooda ku keensadeen. Ayagoo markaas ay jireen dad qabiili ah oo ayagu markaa lahaa waxaan qaban karnaa xukunka dowladda ah ee Soomaaliya. Laakiinse muddo 30 sano ku dhawaad ay ku fayl garoobeen oo dalkii aad ogeyd burburkii iyo halaagii dalka ka dhacay. Waxa mar labaad yimid xukuumado kale kasoo bilow Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf Cali Raxma, Sheikh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Farmaajo. Waxaa la socotaa hadda waa mar labaad asaga oo soo laabtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa ninka soo jeeda ee gobolka Gedo. Waxaad garan kartaa muddadii yarayd oo ha noqoto xilliga uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo muddadii hadda 5 sano ee uu joogay dalka. Soomaaliya waxa ay waddan xor ah. Ma jirin shirar lagu qabto Kenya. waxaan hadda ognahay dowladda Soomaaliya golaha wasiirada inay ku shiraan Nairobi waxaa jiray qabkii Soomaaliyeed soo noqday waxa uu dhisay ciidamadii Soomaaliya waxa uu dhisay transparency dowladnimadii oo dadka qof walba Soomaaliya uu shaahid jiray way haboonaan lahayd inaan dadka socda dowladda Soomaaliya maanta ina weydiiyo shaqaalaha rayidka Soomaaliya mushaar ma qaatan aad baan jeclaan lahaa inaan maqlo marka sababta dadkii gada loo beegsanayo waxay tahay wadaniyadda ay marka koowaad yihiin iyo meesha buqacda ay kaga yaalaan dalka oo ah kenya uu kusoo duushay soomaaliya rabtay inay xuduud beenaadkii soomaaliya dib u bilowdo waxaan maalin weyta maqlayay amaan hayaa artikalo ma hayo verificationkooda in dowladda soomaaliya mar labaad ay rabto inay heshiis hoose la gasho oo arrintii badda hore loo dhameeyey dib loo walaaqi karo waxyaabahaas marka waxyaabaan u baahanahay markana waqti la gaaro marka soo ururiya dadka gada waxa loo beegsanayaa waxaa kasoo jeeda hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxaan la fili karaa in labada hogaamiye kale uu kasoo bixi karo dalka dib u qaban kara marka waa inuu qaadayo dadkooda baasa notionka hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeynayo waxaan filayaa ka inuu yahay okay way yahay gabagabadii barnaamijka ayaanu ku shaqeynaa runtii sida aan ka warqabno magaalada Muqdisho waxaa jooga taliyaha sirdoonka guud ee dalka Kenya mudane Nuruddin Yuusuf Xaaji sida wararka aan ku helaynana kulamo docodiya ayuu la leeyahay dowladda suurtagal ma tahay in fursadaas ay ka faa'iideystaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo inay ka qayb ka noqdaan yacni ergada ama inay ka ergi tagaan bal ina wax laga qabto arrintan soo dhowo mar kale hadda aad u maasan tahay Faisal waa fakar meesha ku jiri kara waxaan maanu marka waliba ku talin lahaa in ay tahay fursad in dadka laga soo doorto gobolka Gedo ayaguna fashionkooda ay kala hadlaan walaalka security chiefka amaanka ee Kenya isla markaasna anaga naftakana waa haddii aan ahay dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ee qurb joogta ahi way haboon tahay naftakana marka aan outreach ku sameyno gobolada dariska ah maadaama hadda aysan jirin dalkii dal madax bannaan ba uusan ahayn marka bal inaanu daris wanaaga iyo kala hadalno waa arrin aad muhiim ah marka waxaan ku talin lahaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo waa fursad inaysan dowladdu noqon keliya cid inta waxaan u sheegtay ninkaas ayuu reflectionkooda ay kala hadlaan maadaama uu hadda dalkii tagay
way gabagabadii iyo baaqa ugu dambeeya dabcan waxaad soo qaadatay gobolka iyo yani gobolada dariska la'a sida gaar ahaan gobolka degmada Mandera oo kale oo gobolka Gedo runtii iyo magaalada Baladxaawo xiriir aad u badan uu ka dhexeeyo labada bulshana iyo dad walaalaha labada dhinac degan yihiin adigoo markaa baaqa u dirayo ugu dambeeya gobolka dadka degmada Mandera iyo degan guud ahaan aqoonyahanka oo adigu aad ka mid tahay muxuu yahay soo dhowo mar kale waxaan halkaan uga faa'iidaysta fursad dhammaan dadka ku nool gobolka Gedo xilligan waa xilligii aad u midoobi lahaydeen isla markaana aad maaragtay diidi lahaydeen maadaama muddo 3 sano haddaba aad diidanaydeen maamulka fadhiidka ee ka jira Jubbaland oo aan loo dhammayn oo hadda waqtigiisna uu ka haray 2 bilood in aad dadka kuwaad u midoodaan midnimadiina dadka ku nool gobolka Gedo isla markaasna waa jaans u furan madaxweynaha federaalka Soomaaliya gogosha shalay loo fidiyay waa ofisar walow madaxweynuhu uu hadda dadka Gedo iibiyey isaga oo ka baqaya cadaadis rabana inuu u helo in uu muddo kororsi sameeyo dadka hadda waxyaabaha jira isagoo weliba 1 sano joogay hadda wuxuu bilaabay inuu muddo kororsi sameeyo isagoo markaa qarasha uu kaga imaanayo labada gobol ay degaan dhaaro markaa aan clear garanay Jubbaland iyo Puntland wadantay madaxweynuhu markaa in Gedo uu isticmaalay bargain chip laakiin waxaa leeyahay madaxweynuhu miscalculation buu sameeyey Gedo muddo 3 sano ayay diidanayeen Jubbaland ilaa haddana la helo dhexdhexaadin ma filayo markaa in dowladdu ay u shaqayn doonto sida dadka hadda ay u soo direen gobolka Jubbaland ku soo qaaday oo ay maaragtay dowladdu ka xirtay qeybtiina ka xirtay oo ay maaragtay joojisay isu socodkii dadka duqaynta lagu hayo dadka gobolka Gedo oo dowladdu ay ka cabsan tahay waxyaabahaas marka waxay keenaysaa in aanu marka aanu sidii hore baan u yiri ma jiri doonto in dadka Gedo ay madaxweyne dambe oo Soomaaliya cidda doora waxa ahaado u samcin doonaan ama u dhigi doonaan kalbi guduudan waxaanu la xisaabtami doonaa waxa uu qaban doona dalka iyo dadka waxaan taa marka waana uga faa'iidaysta mar labaad waxaa jira xiriiro aan la sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraalla ah waqtiyo badan ama via Twitterka ama email communication weli waxaan rabaa inaan siiyo fursad dowladda Soomaaliya haddii ay jiraan hay-ado ka jawaabi kara su'aalaha noqon anagu waxaanahay dad qurba jooga una dhashay gobolka Gedo lehna concern ku saabsan Gedo iyo dhammaan Soomaaliya oo qaabka ay dowladdu u maamulayso intaba marka never doubt mar labaad waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqliga ha shaqeeyo ha la helo Soomaali heshiisa dunida la heshiisa isa noqon doonto inuu ku noqdo 1991 adigoo beegsanaya dad xayib ah ayaan leeyahay waana maasan aad iyo aad baa maasanta inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena gaarka ah oo in maanta kaga hadlayna xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan gobolka Gedo duqeymaha ay ku hayaan ciidamada cirka dalka Kenya barnaamijku waxaa inoogu marti ahaa mudane Cabdi Shire oo ku magac dheer Asad Juuco ahna in u doodo xuquuqda runtii oo inta badanna ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika barnaamijkan mid lambad intaan ku kulmayno iyo dhammaan daawadayaasha waxaan idinkaga tegaynaa idin leenahay Jimcaha wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh